بسم الله الرحمن الرحيم ان سوسونو قدوان ما انت وحين قادنينا عطب كوبية تمناد يا الصوماليه دكسي قصره اما فون فورده ان وحين قادنينا عشر كيس افراد ومحوك هالليا ما هو كلا دون بينو دوننا ان نبحقل مركا ارضي وحا لقربا انو مهما هذا وحا ليرا دفهم وقهرين بورتا مهما هذا انقيح وحيطه مهما هذا دتك يقانا وحي راعيان الصومالي مركا لقد قد تحيي تراب وحال الراحية بهذا تراب تين ويهي دتك أفراري قام أفكا أتكو يقانا وحي رادان مرتدى مهما هذا يقول لبضو أي تراب تكت السينة دينا وحي رادان مرتدى وحاكد مهما هذا وحاكد مبالنطي مرتدى بيكد اللعب فلار كد اللعب لكن حوضا وحالو كلا قرطا ويكلا تدعو ديري وحا تدعو قاوان هذا يقول مهما هذا وحانا تدعو دير waxaana tuduc gaaban maamada waxaana tuduc dheer murtide waxa kale oo inta badan lagu kala gartaa sidaan hadda ka hor idin sheegay maamada waxa loo isticmaalaa Soomaalidu waxay ku maamada laakiin maqli ma isdii waliga iyada oo lagu leeyahay bal wuxuu ku maamaha marka maxaa lagu gartaa laakiin murtida cidii tiri baa la yaqaan marka farqiga u dhaxeeya wuxuu weeyahay hadii lagu yaado maamada iyo murtida maxaa u dhaxeeya maamada wuxuu yiri lama yaqaan laakiin murtida wuxuu yiri baa la yaqaan arinta ugu muhiimsan ee lagu kala saaraa waa sida qafiyadoodana waa aniga inii sheego oo xogaa tudcoodu uu kala tudc dheer iyo oo waxa tudc dheer murtida sida murtidii oranaysay maalintii aan tamar tahay talama hayn maanta oo aan tala hayna tamar ma hayo adduun khatar aadan galay intaa in oo dhan bay soconaysa waa murti laakiin mahma hadu wada aragtay beedkeedu uu gaabay marka waxa lagu gartaa hadii goor mahmaahda iyo murtida lagu kala gartaa mahmaahda wixii tiriyay waa la yaqaan mahmaahda wixii tiriyay lama yaqaan laakiin murtida wixii tiriyay baa la yaqaan oo wada aragteen waxa la yiraahdaa Soomaalidu waxay ku mahmaahda laakiin arkimaysi waliga ayadu lagu leeyahay bal wuxuu ku mahmaahda laakiin murtida hebel baa yiri ama in xagaa dheeraa yiri ama yunis tuug baa yiri ama aadan galeyd baa yiri wadarkiisa iyadoo lagu leeyahay marka farqiga lagu kala saaraa martida iyo maamada waa sidaa haddaba aynu eegno marka aynu halka kaga tagno maamada qeexan maamahu marka waxay u kala baxaan noocyo badan oo kala duwan mid la yiraahdo hal dhudley laba dhudley iyo saddex dhudley marka waxaynu ka soo qaadanaynaa qaar ka mid ah inta badan waa la iska yaqaanaa maamaha waxba loo soo xigtaa marka laga hadlayo maamaha marka la isticmaalayo shay baa loo soo xigtaa sida badan dadku way wada fahmaan ujeedada laga leeyahay marka maamahaada marna waa la fasilaa oo shay ahaan waxay tahay baa lagu fasilaa laakiin inta badan xigasha loo soo qaato waxa mataalkiya waxaana la yiraahdaa Soomaalidu been waa sheegtaa beense ma maamahaado arrintaa in badan baad maqasheen maal filaya Soomaalidu been waa sheegtaa laakiin been ma maamahaado waxba ka jira oo maamahoodu inta badan waxay ku fadhiyaan wax xaqiiqa halka waxaynu ka dheehan karnaa sida ay xigmadii ugu dhantahay maamahad mar hadiiba la yiri Soomaalidu been waa sheegtaa laakiin been ma maamahad halka waxaynu ka fahmi karnaa inay halka xigmad badani ay maamahada ku jirto oo ku duugan tahay waa eray kooban oo macno badan xambaarsan oo lagu koobay oo xigmadaysan oo qofku aad u fahmi karo qofkii wax garadii aad u fahmi karo waaye bal maamada hal dhudleyda aynu mid walba isku dayno inaynu wax loo soo xigto fahmno waaye in qodobka koowaad waxay maamadani oranaysaa hal dhudleyda ahi ninkii hawadiisu u beesheegto dantiisa ayaa urmusheegta waxa weeye qofkii isla weynaada ama ka hawooda dantiisa oo garan waaye hawooda hawadu waxa weeye qofka isla weyn ama wixii dantiisa ka yara lix jeclaabaya oo ka baydhaya marka ninka waxaa la yiraahdaa haddii hawadiisu ay u been sheegto been bay u sheegtay oo wax khayaali ah ku jiraa wixii dantiisa intuu ka shaqayn lahaa wax kale ku jiraa dantiisa ayaa uu ku sheegtay hadhow marka ugu dambeysa dantiisay noqotaa waxaa laga yaabaa inuu cid la kufahayn ama la danahayn iskala mid dego laakiin hadhow dantiisa ayaa u rusheegaysa marka qofka hawadiisu u been sheegto waxaa la yiraahdaa dantiisa ayaa u rusheegta halkaa marka waxaa loo soo xigtaa
qofka marka la arko inuu dantiisa ka tagay oo dantiisa dhaafsay baa loo soo qaataa oo waxa la hadda hadda ninka hawadiisa uu been sheegto dantiisa uu rusheegto marka la arko inuu dilaan ku jiro baa loo soo qaataa maamada waaye qodobka ku xiga nambarka ku xiga waxa la yiraahdaa xaal la og xaajana ninkii galay uu xaal ilaahay baa og arrin usaay noqon doonto weeye laakiin xaajana ninkii galay uu baa ogaan karaa laakiin qof aan gelini dee kama warbixin karo xaajana ninkii galay uu baa fahmi karaa marka ujeedada waxaa loo soo qaataa marka qof la doonayo inuu wax ka hadlo oo haddana doonayo qofkii inuu wax qariyo baa wuxuu ogyahay buu wuxuu ku maamahaa xaal alla og xaajana ninkii galay xaajana ninkii galay un baa og qofku haddaanu xaajada waxba ka ogeyn dee madhex geli ma geli karo laakiin xaal sida uu yahay ee dhabtaa qofka afkiisa la xukumi maayo laakiin afkiisa la xukumaya laakiin cawshiisa waxaa ku jira dee ilaahay baa ogun ilaahay un baa ka warhayn kara wey laakiin xaajada qofkii galay wixii uun uu qofkaasi ku dooday un baa lagu ogaan karaa taana halkaas aynu yana kaga tegaynaa oo waxaa la tilmaamayaa inaan uur la xukumi karin laakiin xaajada afka qofka laga xukumi karo laga ogaan karo waxaynu ku ogaanaynaa lambarka kale ee saddexaad in rimax arkaysaa rixin ma daydo rimaxa sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhahdaa waxa jaban ama waxa qiimihiisu ay sahlan yihiin in rimax arkaysaa rixin ma daydo yacnaha waxaa loo soo qaataa mahmahda qofku wixii jaban buu aadayaa laakiin ehelnimo eegi maayo anigu haddeer marka aan rabo inaan shay soo gato marka ninka reer baydhaboodka ama nin kale magaalada haysta aan heladayda ahayn uu qiimo ka yar siinayo qof eheladaydana qiimo ka badan siinayo waxaan eegayaa meesha ii qiimo jaban laakiin eegi maayo qofka ii ehelaa oo markaa qofkii ehelkaa marku ku yaado maxaad iga gawoodayda anigu waxaad leedahay imisaad siisaaya markuu qiimaha kuu sheego qiimihii kale barhkii oo kale baa laga yaabaa in lagaa soo siiyey ama barhkii lagaa soo siiyey laba boqol oo kun buu ku yidhi adnaa boqol kun baa lagaa soo siiyey aniga dee boqol kun baa laga soo siiyey marka waxaa soomaalidu ku maamaadaa in rimax arkaysaa rixin ma daydo qof waliba wixii u jaban un buu raadayaa laakiin ehelnimo eegi maayo ta ku xigta bahda ahaan qaroorkeed looguma taliyo mis waxaa maamahda loo soo qaataa qof dan gaara leh oo yar oo aan macla lahayn inuu reer tolkii dhibaato weyn ugu geysto oo ku dhibaateeyo baa loo soo qaataa marka la arko qof dan yar uu isagu leeyahay xeersanaya laakiin doonaya inuu tolkii meel xun kula taliyo oo dhibaata u madaxa u geliyo baa ninka ku fahmaa wuxuu yidhaahdaa hadda bahda haan qaroorkeed looguma taliyo wax yar oo qaroorka waxaa la yidhahdaa biyaha yar ee haanta gala hoosteeday ku jiraa yar ee aan macnaha lahayn baa qaroorka la yidhahda wixii waxaa yacnaha tolkaa ka weyn waxaana yar ee adugu aad danaysanayso wey waayay nambarka ku sii xiga intaad qalaysay annagu waan qaybinay haddiyo goor waxaa loo isticmaalaa maamahda laba qof markay wax qaybsanayaan qofna qaybinaya ka kalena uu isha kula socdo ee qofka qaybinaya uu jeclaysto inuu isagu sidbasado ama wanaajisto ka kalena uu isha kala socdo uu yidhaahdo haddiyo goorna qofka wax qaybinaya ayaa doorashada sameeya oo yaado qofka kale doono kiina ishuu kala socday intuu qaybinayay isna wuu intuu qalayay isna wuu lala dhigdhigayay waa la qaybinayay kadibna meeshii uu isu sidbadinayay buu qaatay markaasaa kii eegaayo ee saa maamulkusu yeeda adir intaad qalaysay anna waan qaybinayay halkaana waxaa ka garanaysaa inuu yacnaha uu isticmaalay qofkii damcay inuu khiyaamada sameeyay khiyaamadii isagii ku noqon waayay waayeel tag lama yidhaahdo wuxuu ku tagaa la tusa maamadan iyada sideed badan waxaa loo soo isticmaalaa qofka marka la doonayo in la caydhiyo ama la xumeeyo si toosa looma yidhaahdo waa laga yar warwareega laakiin maxaa la tusaa calaamada caydhinaya ama eryaya ama fogeynaya qofka aadan rabin waa calaamadaha lagu garto marka waxaa la yidhahdaa waayeel tag lama yidhaahdo wuxuu ku tagaa la tusa waxaa kaloo la isticmaalaa ninkaad kaba ka tolanayso nambarka kusii xiga kuwiisaa la eega waxa weeye qofka aad doonayso inaad wax la gasho ama wax la yeelato waxaa la eegaa bal horta sida uu isagu yahay ama qaabadiisu siday tahay sharaftiisu siday tahay qofkaad la rafiiqayso ama qofka aad doonayso inaad nolol wadaagtaan oo guursataan ama qofkani sida uu yahay waanaad macnaha fiirsi gashaa wey qofkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eega kuwiisaa la eega waaye waxaa kaloo soomaalidu ay tiraahdaa qodobka nambarka kusii xigaa waxaad barataa waa baaska waxa aad baratay oo aad caadaysato joogtada ka dhigataa waa baaska waa dhibaatada baasku waxa weeye oo wax dhibaatada ah oo ku dhibaya wey wax ku dhiba oo aadan dayn karin wey waa loo isticmaalaya waayahay weli hadhudlaydi baa inoo socota libaax nin galayna og nin galladayna og maamaadaa inta badan waxaa loo isticmaalaa had iyo goor qofka ku wanaajiyeyna og qofka ku xumeeyeyna ogid wey laakiin inta badan libaaxaa loo soo qaataa libaaxu waxaa la yidhaahdaa
هذه يقول وحيوان فيك وحنا صنعي هذه أيضا الله ده الله لنا يا كسب حان إنك أبو بحسن يا أبو مركو سب هذا جرادك كذا عمرك ينن كله وروك هذه وكل علية وكل قرطة مركب مع ما هذا الكلام سلك سقاطي وحلا اللي واحد ننقلينا أوك ننقل لدينا أوك إنك ديني هنا جلادات وحوي نبت قلي إنك نبت قلي نيوي جلاد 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 وانا نبت نبتيني إنك جلينا أوك إنك لا تكلمين أوكي مركب وحلاص سقاطين تبلا قفكة ku xumeeya marka aad aragto oo isaga ka dhigo qof ku xumeynaya qofku wana jiray wax baa wax lagu maama libaax nin galeeyna og nin galeeyna og qof ku xumeynaya baa wuxuu isaga ka dhigaya inuu ku wana jiray waaye libaax nin maana qoon baa lix karita oo maamaha libaaxana waa loo qaadan kara waxa laga wadaa libaaxa qofku aan aqooni uu ku dhirada laakiin qofka yaqaan kuma dhiran go dhibaatooyinka uu leeyahay waa meesha laga yiraahdo xulka ninka soo arkay iyo ninka looga sheekay isku soo meedo dursan marka li waxni waan aqoon baa lix karta la yaqin li waxni yaqaan hadu lix kala tago kama daba tago geelaba jir soo wada mar waxa loo isticmaalaa geelu yaacnaha marka arinta la soo qaadanayo geel laga hadli maayo laakiin waxa looga jeedaa qof waliba marka aragto qof dhalinyaro oo marxalad khaldan sameynaya baa waxa loo qaataa waa waxa la yiraahdaa geelaba jir soo wada mar iyadoo qofka kale oo qofka ka maslaxayo wuxuu yahay adeer geel laba jir soo wada mar yaa waxaan xumaanta arurnimada waa la soo wada sameeyay aqal darida waa la soo wada maray waaye geel duqdiisi gurgurisay aranka maxaad mooday maamadaan inta badan waxa loo isticmaalaa marka qof waayeelihi uu wax u sameeyo dhalinyaradu la maxay sameeyaysaa baa inta badan loo isticmaalaa waaye baadi loo aad biyaha loo fariistaa loodu sideedaba marka la isticmaalayo waa xayawaan nugule oo aad biyaha aan uga qadi karin marka ay ka lunto biyaha loo fariista marka maamada inta badan waxa loo soo qaata qofka aad weydo meesha laga helayo unba lagu sugaa inta badan yaan joogtada ku yaan laga waayay ka loodi joogsan weyda saacbay la wareegis maamada waxa loo isticmaalaa inta badan een loodu wax ka daaq badan hadiyo goor wax ka mirasho badan laakiin marka dadka loo soo qaadanayo loodi joogsan weyda saacbay la wareegis waxa way ciida dibta badan hawsha la fariisan weyda dhibaato unbay macnaha salka ku haysa way ay sugeysa kuwa riyahana waa loo isticmaalaa laakiin waxa la yiraahdaa riyah hadii dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen inta badan waxaa loo isticmaalaa qof isdhisaya oo iska dhigaya inuu wax haysto laakiin isagii baan waxba haysan qofka waa loogu maamaa waxa la yiraahdaa riyah haddaad dib looyihiin ama wax kale iska dhigaya waxa la yiraahdaa hadday riyah dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen yani aday ka muuqan lahayd dad haysto baa inta badan loo isticmaalaa riyuhu iyagaa lagu wada xanaanka ku doonta riyaha marka maamadaan inta badan qofka waxaa loo soo qaataa qofku markuu isagu dhibaatada raadraasado doondoonto waxa la yiraahdaa riyuhu iyagaa lagu wada xanaanka ku doonta waaye aynu gudubno haddana maamahaan saddex dhud la yiraahdo inkastoo maamahaan la iska fahmayo haddana waxaan u soo qaatay in bal wax laga fahmo bal kuwa saddex dhud la yiraahdaan eegna saddex dhud la yiraahdo waxa weeye saddex saddex bay u socdaan oo wada hadlayaan waaye saddex ilaahay baa kugu jecel baa leeyahay saddexdaa ilaahay kugu jecel yahay maxay yihiin waa soonka iyo salaada iyo sakada saddexdaa qofka sameeya ilaahay baa ku jecel saddexna dadkaa kugu naca saddexda dadku ay kugu nacaan maxay yihiin waxshood la-aanta qofku haddaan xushoon cidina ma jecla oo dadku u nacaa xilo la-aanta qofku haddaanu xilo lahayn dee mas-uuliyad badan baa ka dhiman baa la yidhaahdaa inkasta iska nasiib tahay oo qof badan oo mas-uuli xiluhu dee rabbaani yahay oo qalli ilaahay oo qoran ay tahay inay raganimo ahayn laakiin xukun ilaahay ay tahay iyo xoolo la-aan qodobka saddexaadna waa xoolo la-aan bini aadamku waa indha ku garaadla qofku haddaanu xoolo haysan oo ma aanu waxba bixin karin ama aanu cid kala furan karin ama aanu cid wax tari karin lama jeclaado waa qof mar walba isagii baahan oo isagii wax doonaya waxaa kaloo la yidhahdaa saddex kuma seegto saddex calaamadood kumaba seegto caana aad nuugtay caana aad nuugtay minis marka laga hadlayo waxaa laga wadaa reer abtiga waad fiirsanaysaa weyn oo soomaalida waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa dadkuna waa qaar hoose duunyana waa qaar sare xoolaha oo kale dibi geela baarqabka loo eegaa riyaha orgoqoorka loo eegaa idaha sumalka loo eegaa lo-da dibida loo eegaa laakiin waxaa la yidhahdaa dad duunya waa qaar sare dadna waxaa la yidhahdaa waa qaar hoose waxaa loo eegaa hooyada loo eega marka waxaa laga wadaa ninkaas reerabtigii ama hooyadiiba mar walba sida ay tahay unbuu noqonaya caana aad nuugtay haddii qof reerkaasi quality wacan uu yahayna qof quality wacan baad noqonaysaa hadduu reer quality xunaa
وتكوارت حمانس سيدا بلان ما ماذا سيدا لوقا تواسدا عليس آد قاضي عليس كآد قاضي نوح هو يادو حوغلي عليس آد كوكو دباد قاضي أما آد كوم أدو مدلاع باكو صوب حيا أما دبر حمو باكو صوب حيا أما لف حمو باكو صوب حيا مركا أي وقت قادو أما أو تركاغو فرمو أما أي أودا بسلنتو إيا عوضا دلاتي عوضا دلاتينا واحد ديكس قاب حد ديكس ويتاس قاب حد ديكس ما الله استعمال الحين لقي هوري وهو علم فلك قفكم مركو عاوة دشوه كلا واحد لورنشري عاوة رقا حد ديكس كاين تيساوة يغان محايتا وما انتا وحيرونا يانا عمر هيركا برواقو ايو حولا سوق لي عمر هيرا هو كل ريب بي ايو هبل ايو هبل بادي ماني ومضاح باكر دي ماني مركا ايسنا دباتا داس با عاوة لقوت الماما هو يعناها هو علم فلك هو يعناها شيطان كشقي وين لا امين كرم صدح وي كهده باير لي هلع بصري ما لا يراده موغل قف دمر او دلاليس بصري وعلى يده قف دمر كا نظافته بدن لهي مركا هدي سوكا دلاليس دلال كده سا كهديه لكن هو بصري هوغل حاجه هو اتالي لو تي كليه هوغل حاجه انا هلكاس كده سا وحي سلو سا رو وين مسمه واسوخ وخي نقني هل عروريو arka aroriyana wa taxanaysa mise markii baa ka tagay ayaa qorax jifoon baalkaas intaana waa la soo qaata waaye way si socota saddex ilaahay waa kara kaama sayelo number 1 maxay tahay cibaadeysan maaye hay cadaabin adaad ilaahay ku tiraado cibaadeysan maaye hay cadaabin macquul ma ilaahay cadaabti si jannada soo u soo maystay qofkii adinow uu muujiyana jannada ugu tala galay qofkii aasiyana wuxuu ugu tala galay adab guursan maaye hay gublamin هاي قبل من وحوي ناقب يسكت يما يو هذنا عروبا دون ينان هلا قبله وحوي وعدان عروت طلال ده واحد لقاه رضا فعل بالا رضا إنك استوى شغيل هيتها وأنا في عنان هين رجعني ما أنا لوكين لكن دبعي له هاي ومكتوب وقرن هيتها ويا شغيل سن ما يحول يصير خوف كهدو يرا هذا شغبا يسكت يما يو يو هذا قدرك قصمين ما يو حولنا وحدون ينان اسكي هلا دم عقول ما نقول استاس صدق هذا إلهي وأكرمه لي كما سيئ وقفه وحلا قربا إنه رضى قصدي وجدده وصله صدق بعدد وقول لي ته صدق له وحلا إلى هذا وأقوه ومتشن وقفك عن ثلاث تشن وحيد أنت إسا عن هوس ويجن ومرك كل يرن أو كل رقاق متشة أنا وحلا هذا قف دود دول الدروبي ومري يبسم كروا مرادي كدي العضي وقروا مرادي طلوب أما هذا كدي العضو ملير كدي العضو قفطة ويسير هذا يان دلعوين haddu tiran waayna marka dabada mar waa ka googays iyo matashisha matashisuna qofkan waxba dhaqaalaysan oo wixiisa ku tagrifaa oo hadhowna ka baanaado waaye ninka rag ah waa inuu saddex leeyahay baa la yiraahda tulki waa inuu nacsu yahay qofka sokeeyaha ah haduu isku soo taago tulimadii baa dhimanaysa marka waa inaad nacs kaga dhigtaa mid kasto liita haduu kibriyeed kula yimaado waa inaad dusha u riyataa faraha ka qaada shisheeyahana waa inaad nacabta qofka shisheeyahay oo maalgo oo sokay laakiin shisheeyaha waxa laga hadlay Ethiopia iyo cadaw waxaan nahay iyo Kenya iyo umada kale ee ajnabiga ee weerarkayna waa shisheeyahan inuu qofku nacab iyo hoggees u yahay aan fudud soo gali karin waxba ka qaadi karin reerkiisana waa inaa inuu naagu yahay reerkiisa markuu naagu yahay maxaa laga wadaa oo inuu qofta dumarka hawsha dumarka oo dhan la qabtaa oo la shaqeeyaa oo kaalmeeya oo aanu laakiin ka taagin oo la hawl dumar aan dayaa waaye waxaanu ka soo diyaarinayna waydiimahan waxaanu leeyahay number 1 keen laba maahmaahood oo aanu leeyihiin number 2 keen laba maahmaahood oo riyuhu leeyihiin number 3 keen laba maahmaahood oo biyuhu leeyihiin number 4 keen laba maahmaahood oo dhirtu leedahay number 5 keen laba maahmaahood oo farduhu leeyihiin number 6 keen saddex maahmaahood oo ay dumarku leeyihiin halkaana waxaanu ku dhameynay cuntubkii 12aad ee afmaldaha ee inoo soo socday silibiskii aynu ka soo bilowday cutubkii 6aad ilaa cutubkii 12aad silibiskii 9.4 ka loogu tala galay wuxuu ku eeg yahay inta sidaa ay ismaqal dambo waxii sare waxaan ka tagayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh